assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu oo kusoo dhawaada jannaalkeenna jannaalka aad daawanaysto waa muhaawadani official fadlan haddii aad nagu cusub tahay like share subscribe comment waa inoo muhiim haddii aad hore noola joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogaaga asxaabteedaan jeclahay kusoo dhawaada mar labaad mar saddexaad jannaalkeenna fadlan haddii aad hore noola joogtaya haddii aad nagu cusub tahaybo please subscribe noo deh noona share gre waad mahadsan tihiin maanta ma ahayn waqtigeena reactionka balse maanta waa galaynaa ma fahantay waxaa maanta reaction rabnaa inaan ka bixino ciyaal xaafad fanaan ma dhahaayo waa ciyaal xaafad ma fahantay inay muqdisho joogaan oo malaynaya ma garanaayo laakiinse waxaan u jeedaa ciyaal se wallaahina ma ahan ciyaal xaafadna ma ahan meelay ka socdaan lama garanaayo af soomaali la iskaaga heesaa ma fahantay marka asxaabay what you will move out of this house noocay u dhacaysa yaan iga hor dhicin waxaan u jeedaa macnaha shaki shaki ma lahan qoftan official video 2020 video uu qaldana loo qoray like vibe shaki shaki ma lahan waa official waayo macnaha youtube-ka ama channel-ka awa hees ay kasoo dhigeen bo balaan daawana asxaabtaydaan jeclahay ilmaan magacay la bixeen ba xidigaha KBB oo leeyahay bo waxaan u jeedaa xitaa waxaan umalaynaya kameradan kamera ma ahan oo waxaa lagu duubay kamerasameynaa umalaynaya telefoona lagu duubay sababto waxaa ku jira sagar waa u jeedaa nugu wada bilaa fiirina bil asxaabtan waror sheekaa ma nihaya asxaabey horta fanka soomaaliyeed wallaahi wuu halaabay runta markii laga hadlo 2016-ka nonono 2016 ku dhihinbo 2014-ka kasoo qaado ilaa 2013-ka kasoo qaado ilaa halkan waxaa ka jiray walaalyaal wax mani sheega saan wax laguma raadsada ma fahantiin xabadana waa soo dhumiseen walaan aragna bal meesha waxaa noo sii wadiin tan waa ku dhaaran karaa 20 xabo muufo way dishaa tan mafahad hawreer way noqonaysaa ayeey way noqonay qof weyn waay ciyaalkii yaryar ay rabtaa marka inay la ciyaarto ay walaal waxaan sheegay malaad ma fahanti nagu wada nagu wada what hadaa laga daray qoftoo kale waxaa imaatay saacad bakoorad camal ma fahantay wallaahi ciyaalkan hees buu may soo kicinba gabdhahan waxay u ballansadeen inay fagaaro ku fadee macnaha ay ku fadeexayaan ma fahantay gabdhahan bal firiibal walaalyaal waxaa tihiin gabdho soomaaliyeed inay soo asturtaana fiican ma ahan inaad meeshan ay iskeentaan ma fahantay hawreerteyna ama eedadeyna iidana xoogaa inay waxaa la rabay ilmaheeda ay korsato ma fahantay meesha saa ilmo laguma korsado walaasheeda Oh my
بلبلارك بوت صوت على المرة. أصحابي أصحاب تيدا هرتو وحلا هلا هرتو نيك مفهنتين نحكي هلا يعني هذا أنا والله هذا وسكت دعوة نعم وحبك مفهمين بو وراب ما أهان إنجليز كمرة راب غرينا يعني أف صومالي كمرة راب غرينا يعني أف عربي كمرة راب غرينا يعني أف تليانو كمرة راب غرينا أف شينيس كمرة راب غرينا يعني كاميرا أو تليفون جيجوني كاميرا لسو في ديستين. What? Do we move out of this house? أني والله أنا عيال كلامي يا بني لكن ما مدنا لي يا بنا هاي المهدي نك صوت تكتي المهدي سو استكتي وحن عمل وحن معناها أو سو ما اللي مده هو صور دعوة لو مدي ده الفنان نقو لكن س إن أدمعها نعداد نعي بس أدمعها وحفي عن لي ماو وحلا الشيء يا مرة والله بالله تعالى كان كوفيد وطابي ودرن بو سهل وسكلي كاميرا تليفونك لقد دوباي كاميرا مدي والله قد دوباي سان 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 لي هي راد رحم كوش بعد وين اديكو كو قد قدكو دانتا نيانيو اما فياس كو قد قدكو دانتا اما هيليب اقشيت وحنين اد ميشن لي مان لهد نيو وحن عمل كاس غاز نوكعنا انا والله بالله بلبلارك اول في ديستو نو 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 جعل كذا بصل له كلها قال عيال عمي والله بالله سومالي مرك لقى هلا فنان مدا سق وفهم مقرنسا فنان مدا سانسان وفهم فهد ما يجدد ك سوي فنان مدا وفهمين أنا سانسان وفهم سانسان يسانسان ناقش والله بالله ترى أنت والله رأيتش أنت بتبحنا إيه تنعمل والله ولي جاي مسوي مريم بمشي نايت أنا أمدي الدنيا جنرال كوضا حقوق لك عصران أمو حير ما قصم يعني لكن أطليس إني واحد في عليه ماذا كاميرا في عسك صوت دوبان سفع عن مقال في عسك صوت دوبان لكن واحد نعمل مقال معهن صلى الله على النبي واحد نعمل أنه لوري ماننا والله بالله ترى وحاوه حد كدن بوحاوه إني جنرال معناها إيش جوجل يو معناها يوتيوبر إني لا لها الله واي صوبتها ميتني لقبتها واي مثلا واحد نعمل إني أصحاب اسكسوا هذا هذا لاني دام مو حن فهمت. تنا بحير لو شجع ما حد حير لو شجع تن إذا نو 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 محمد حنو حنو نو نقدر ما وده والله بينكو مش يا جاي مقرن يسا هيسوين كهوري أنا يقول هيسو قبو يقول صعدان ملك الرياكشن كبحنا الرئيسي كل أو يقول صعدان وقت إلهم ما يتمدق هذا وحن أركي سيقول صعدان بقى قدر ما لكن تن إلهي مرة قدر ما يصير نيتك قدر ما ده والله
waxaan heesmaan xabado weyn oo huwe yaal meesha ay ku kala jeedaan jaame yaa wanaagsan keen markaas waxa la shaki kuma jiray abaay barand ma fiiqday abaay nyaanyada ma fiiqday walaalayaal runtii markaan ii sheego to be honest I'm not joking it's not joking waxaan ay please hadii aad rabtina wax la imaatid la ima wax macnaha oo aqli gal ah la ima wax oo anaga aan fahanno caruurta generation soo kacay ay fahmaan haddii ina saane next generation kiin ma noqon doona marka saabunta abeenay ja ma noqon doonta please hadii aad rabtina haystid youtube ga haleenina because dadkan dadka business ka samaysta waxan walaal waan laga xiri been ma sheegay asxaabteeda aan jecelahay iga raali noqdo hadii xogaa oo macnaha macaanku ugu kacay subhanallah macaan ma qabi walaalna wax walba qof walba heesus soo qaada salaam ala nabi please heest xar ha loo yeelo asxaabteeda aan jecelahay ma soo gelis wallahi ma soo fariisa wax waqtigeys ka ma lumiyeen sababtoo ah hadda shaqo ka imaaday laakiin waxaan u soo geli waxa waaye asxaabigu qaali ah ya 3 days ka soo dhaafnay isoo macnaha u soo celinaysi so mar that's why u soo galay macnaha aan u fiirinaa falqinaay laakiin to be honest wax macnaha waqti iska adu ma hees ma aan waa qashin waan fahantin asxaabteeda aan jecelahay hadii aan macnaha xanaaqay ka dareenteen iga raali noqdo mar labaad waxa daawanaysaa waa general ka muhawadani official fadlan nagu soo biir hadii aad nagu soo biirtayna waad ku mahadsantahay hadii aad hore nolo joogtayna waa ku sii mahadsantahay dhawal mahad ma fahant hadii aad nagu cusub tahay oo haddana nagu soo biir rabtana oo ku soo dhaweynayna waxaan iga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu.